labada gabdhood u jeedaan sis dhaayntay sheegare idin ka dagaynaa nin oo xaq fadhiye xabad meeli la cada ruuxdiyo inantan ma jeertay muqaabo wacana mafaxuulahino way miranaya hawdkiyo Hi guys, I am Mark Isia. Vlogger, I am with a vlogger. So normal, in soon I had the idea to go. Now I am going to get some usara. Maybe in the day, so malam or so the amal. Mark and skin care, Mark service. So how soon they banon banon are going to so the lo. I have called them. How are you? So we hate any dig. I called them. Dig me. Dig. But after that, dig. Could I have some malam? Allah bless. طبق الحديث وكقيلنا يا مرك صاحب بيال مرك نوح مرسنا يا سيرمتي أو ألبس أنا بابوستا لكن حيسين فريا ووضع بيال عقنا ما يقصين باي باي دبي جايز حيدين وضع بغاليرو كلك حسن فيديو وغن فيديو وحاواي إيه سوب سبسكرايب سو جايز سبسكرايب هدونو كو اهين هدو يسار سبسكرايب تا هدى هورا يلسو جوك تانا ايد ياد بدو مادسان تايا مقالك ميل دير جارسي لايك تانا كو بابا كومين تيغنا وحا ربطان كو سو قراتن كلا جروبا نو سمي جايز او ماي جنس او ماي جنس جروبا نو سمي جروب قب دايها نو سمي حواي قب دا كلا يغنى يوتيوب شانال كو يوتيوب شانال ليين سو يوتيوب كو يكو ayagana janaalka oo ku soo muuqan doona anigana janaalkayga wad ku xarqi doontaa on video gan dhexdiisa bu ku arkaysan because video gan qaybta u dambeysa waxa aadnay out marka yeah guys marka maxamed sana horta indhaha isku haya walaal bilaa masaxan xal la dabaray idil maalma tiktok soo ugu jiray oo game ciyaareba maxaan ku dhahay waxay ugu gartay subax soo hadda waxa dhahay video go'ad kiska saar and then marka u post gareysid skyxo so wakade rinkina marka namarsaday maxay heed okay marka maxaa marsanaya magaceed maxay heed baasho horta hydrating kay wah ruux hydrating kol no way badaw whatever ee taybo kulay tama marsanay kay gudbo oo muqaalka like badan saara xabiibiyal adna ii xistaan ada commentigoos ku soo qora warba idin haya warba ma idinka haya waa li qaban lay maalmaha fikfikteyda active aan aadi ahayn ahaa soo marka guys idinka dhe la shaqeeya gruubkan gabdhaha idin sameeyana wallaahi waxyaabo badan horta maskaxdeeda fikrada way ka buuxaan waxyaabo badan oo idin xiiso gelin waa soo wada idinkana dhiirigelinta hal maalin hadda i weysaan maxaan ku dhahay Instagram kayga TikTok kayga meeshu saaran yahay soo baxnaaya igu dhahaa soo halkaas kala socona guys maxaa waxaan skin care kan oo igu dheeraada be waaw inta soo dhan maxamed sana sawalaale isbo guys marka banana markan isku diyaarna skin care banana la marsanayna ani kor marka yaa tan kala laakin waxa u marsaday sababta idin sheega because of maalinkaas aan baxay qorax zaaid ah jirtay soo qoraxda maalin koraysan banoonta aaday ah qorax zaaid iga qabatay wajiga saaxad aad skin care ka ku yar sunscreen taad ku taala maxaa qorax ku bixinoy wii diiqo naga am diiqo dabqa lagu dhaxeeso walaalkad yaa waad cid walan waybe bismillaah marka guys haddana waxa marsar wa sunscreen ki ma cali allah day marka saaxad ku dhahay sunscreen ku maray asina محل ده فاسلين تو أو جرك عمر سدموي واحد دن سكين كير كم أمسنو فور سكين كير لا ويا كده ولا لو واحد سكوا دائما ما هي يسود وين اللي يقولها هي يقول لك أفتح من حتى هو تاجي ولا يبلا إني من قرن عمر سدم سو كايس إن كان باشير وما ده عمر إنه يبدي ده حتى so man markan nasan iskriim ka marsanay maxaa isku rufqay walaal yar waa jara su kala haan adna kadib waa soo noqonaa baalkan wuu ugu dheeraada be alaba kisi ala garka waxba ka yeyna
ugudambeen wakas guys aniga garoonka jooga sheekha idin wada guys aniga badanaa dhaxda ka ciyaara laakiin marka 10 daqiiqo u horeeyay aa dhaxda ciyaaray 10 dambe waxay dhayn difaac noogal soo gabar difaac ku jirtaa fadhiisato daashay and then difaac marka galay laba gabdhooda garabka ku qaaday kadib waxaa lagu dhuftay lugta anigana lugta tuujinaya lagu dhuftay naga fadhiisayaal dhaqaftan qataato waaye ugudambeen idinkana waa kana aniga yadoo guriga imaaday guriga marka imaadana waxa ka bilaabay joodarkii sarirtiyo oo marka baxaysa sida ugu tagoonon hagaajinin ba hagaajiskaaga bilaabay then guriga iskana nadiifiska xaqiiqdi wakaas u jeedan oo go asaarayo ilmadeerayaal aniga waxa ku dhahay xaafada marka ka sii tagay laga yaabaa iyadoo is dhaxdaalana ka tagay marka soo noqdo laakiin si kasto u daalana waa ka shaqeyna saasito luga ligahay luga gudtinay walaahay lugta subxana ay ugu dhufatay gaar ahaan dalka iyo dalka ugu qaaday xal dijrood way sabaxatis ina toqtan dambe xitaa garoonka soo socda aaday mumalinay ciyaarta soo socota by the way guys wakasta guriga saas ka soo saartay soo qurux maaha yaa hadda way arki kartaan oo umalayna degdeg ah waxaan oo dhan ku sameynayaa YouTube kan subscribe isara habibi yaal waahid walmaha wadiga fadilaane teda kale like ta badiya qeyladan hala yaabina haday idin soo gaariso waay yaal iskuul leey waay iskuul ba aqtiida oo la sam faaysana badiwa sunscreen ka hafi amar walba in la badiyo tankala guys hada isticmaashaan skin care da isticmaashaan wajigeena marka ka soo bogtaan halaha idin ka soo haro qoorta mariya adiga kala walaay adinka dhan kala jaana noqonaysin dabdaasi idoo kala natural kaska jecel skin care kana afacayo And now we are good. Now we are good to go. We are what? We are good to go. Chance kuran kona saan da daha. Jirka ngelini. You know. YouTube kega da kuhu subtay kusura wa sahibayal. Hada hori igulasi choktana. Shashad. Life ma gudira shashad da qara adir. adaari bulshada joogteena like sar share noode video gan hada dib u cusubtana soo dhawo youtube channel ka iga daawanaysan waa alimas life marabina ka bedelo waligeysan saslu ahana inkasto oo you know what guys so ala ismaha luna badana shaqooku ma qeyhe qofka markuu youtube ka shaqadiisa yama taqaana marka mar walba wax uu soo duubi karaa laakiin markuu qofka shaqeynayo way ku adkaanaysaa inuu youtube ma soo duubo soo badanaa ani waxa ii weysaan cal laanti ma soo fadhiisan kari waa la qabsada laanti ma fadhiisan kari baa hadda waxa isku dayaya laanti ma soo fadhiista maadaama asaga shaqadiisa uu u heli waayo jaans wax ku duuba shaqadiisa darteeda soo magacana yani maadaama ani cal awl isla soo gali jirno ali mas life saa ku baxsanay marka bedelay waligaa saas ugu jiraa marka uu cali ka gaarana jaans ay isku helana waa la soo duubaa marka banaan out aadeyno kale toole inta ka horeysana aniga gabdhahiga aan maanta sala duubeyno waa ka soo dhex muuqan doona youtube kanaga daawanaysan waa ali my life welcome to my youtube channel guys markana marka xaafadeeda ka sii bixinay xaafadeeda isku weeymaanayso barkas ka bixinay oo gaari ka dalbanay muqaxi u socona girls night out weeyaan and it was a friday ya shalay hala dumna soo xalayna friday bay ahayd so guys ani gabdhayga waxa socona banaanka waqtiga soo qaadanaynay gaariga markaasna ku sii jirnay am markana wakanaano iyaga wax ka sii duway ugu dambeyn muqaxida waa imaana muqaxdan crayf miya xasa salda magaxa qabla crayfa ladaha waxay ku tala kilimaani soo tijaabiya fiyugeeda aad u qurux badan yahay balaakiin cuntadeeda ma ka helin runtaa fiican ayaa cuntadeeda ma ka helin ba fiyo waxay leedahay maasha allah aad qurux badan markana way kana aniga iyo deg kala gargaran la odhe yaa meeshaas waxay meesha laga soo galay ridda markana gabdhahayga ahaayeen oh my goodness
وحنا قبلك قايس حين كيلا وركا قوان وقبلها أو صحيح بذي ذي أنا قذا إيه أنا إيجي يبصدين سو إيبوير كصداقة عشان أباهتين أنا إيجي الصحيري رأي وفرب بذن إيجالن سو إيجنا أنا إيجي كتن ما دامو أو محيط معلن بنان كأدين إيهت ري ربين إيجي كتن سو بنان كنا إيجي كتن ويلقو منان ويدا صحيح تدو درهيسو سو أنا إيجي كتن مركز محيط أيام حاجة لا نفسي فنيلة شر فنيلة شر كي هذا محل إجري لا تسمع بس أنا بستاشو ولا شيء مكعبين بستاشو شيء مكعبين ها أوكي تري كايس مركان مركان عن تلك هنا بيهيد صار عن تلك سود دقيقة عن تذا بدنا إذا أنا كيابني وحنا ودنا ضربنا وين لا أهم وإذا أنا وحير ضرب هذا ويبنكو بدناته ولا لا لو وحنا عن تنا مع عن رمنا وأنا لا سو سعداء قفتان لكي لميت وابا حنخسنت إلا بحيرة تال لو ذا أنا كرلا أنا هنا أنا بوشوكي قفتان يا قفتان صباح ورياضة صباح أنا وابحنا أفضل بقيت سبعين لا يفي نقوك ورقش حتى انتو تل رمناتا لكوك تاجر اكسنا مسوعنا تاجر حتى ويهستنا بينها قوول مدريمون آي جنس لو ذا قبلان وجدان سيسنا هندي شكرا لك يا جينا من حق فدي حبتي سدانكو ساكره دهي علاطا وا مسيرين ايغا اسدين دنك سدو سدو دهي اسدين يا قوين حافظ صونا وجوغا فلسطين باي هاي باي سي يو هون اكسن هاي قلبي اوكي